awadayaal durdurmeedi ayaa nagala socotaan. Waxaan hadda dul taaganaa waddada laamiga lambar 4 dadka saybiyaana ay waddooyin badan isku xirayso xali shali isaaki. Waxaa magaalada ka da-ay roobab aad u fara badan, kaas oo shacabka Soomaali ay aad ugu qubowsadeen. Hadda waddada ayaan dhex lugaynayaa, waad u jeedaan shacab badanaa geesaha kala socdo, kuwaasoo wato mooto bajaajyo iyo sidoo kaleente gawaarida nuuca raaxada caasiyaalaa jira oo socdo oo waddada ka howlgalaya. Muqdisho maanta aad ayaa loogu diirsaday. Haddii aad dhahays Muqdisho geed ma ka baxo, waa kan. Geedadan waxay ka mid yihiin waxyaabaha waddada aadka loogu qurxiyo oo bilicda magaalada ayaa dib u soo laabanaysa. Fologa maanta waxaan kaga hadlaynaa saameynta roobka iyo sidoo kaleente shacabka sida ay ugu qabowsadeen Muqdisho, iyadoo aad loogu dabaaldegayo roobka. Xilligii roobka lagu jiraa waddadaana isdhiyina biyo ma fadhiyaan. Waddadan waa waddada ugu shidan magaalada, aadaa loo dhisay, way kala kacsantaa. Waa u jeedaan bajaajyada sidoo kale shacabka aaday u kala shaqaysanayaan. Xilligan aan soo hadlayna waa xilli kala hoy ah, shacabka Soomaaliyeed aaday ii salaamayaan meel walbay joogaan, aad ayaan u taageersanaa. Waddada markaad inta fiirisa bajaaj, waa u jeedaan shacabka waxay ka dhigantaa inay aad ii taageersan yihiin. Mooto bajaajleyda waa ku soo maraynaa daawade, waa maasa tahay, shacab badan waaye. Waa u jeedaan waddada ayaa hadda dhex lugaynayna falog waali ee waaye, oo aan ugu talagalnay in dadka qurba jooga ah aan u soo gudbino. Anaga waxaan jecelnahay inaan dalkeena joogo. Waa u jeedaan shacabka, waa waxaas gawaarida taageeray ka mid yihiin, bajaajyada sidoo kale aaday u soconayaan. Maanta oo ah maalin Khamiis ah, isla markaana lagu jiro xilli roob ah, galab waaye, jebiga waa macyahay, aadaa loo kala kacsaday. Cid walba oo dalka jecel, waxaan leynaa muuqaalkan soo dhowow sheergaray saaxiibo badan Gaarsi. Codkaygii macaanay waa dareemaya inaad u xiisteen. Waxaan rabaa inaan hadda soo deeyo maamaaya, hadda ka hor aan soo deeyay life waaye. Waddada dhexdeeda saddex laguma faano, naa qurux badan, guri kire ah iyo gaari tabal ah saddex looma yeeliyo, fuuli dulmi badan, nacas garma qaata ah iyo naag maseer badan. Waa kan taageerayaashu ka mid ah shacabka. Maxaa leeda shacabku? Waxaan leeyahay barbashi barwaaq ilaahayna wada soo haye. Roobka ka war roob, roob fiican ilaahay noo keen. Maanta waa doogsanay haye xali iyo maanta iyo roobka aada loogu qabowsan, aad iyo aada loogu qabowy. Haddaan haye qurba joogta, maxaa leeda qurba joogta wadda kala soo maal geliyan leeyahay. Waddada shidan ayaan joognaa, waddada shidan, waddooyinka dhan saan halaga dhigay atoo sheeri. Anigu saas aydin leenahay, waa taay waddan kala dhisan leenahay, waa maasan tahay. Wuxuu ka mid yahay taageerayaasha aadka ugu xiran. Maahmaayada sidoo kale aaday u fara badan yihiin oo haya carabi waddada. Halkani waa durdur media oo aad nagala socotaan. Galab wanaagsanaan idiin leenahay akhbaarta galabtaan idiin hayna. Waxaa qayb ka ah waddada Tarabuunka cad toosh yar oo ku dalxiisayo iyo roobabkii magaalada Muqdisho aad u soo da-ayo. Saameynta roobka iyo sida loogu qabowsaday ayaa shacabka aad ugu farxeen, iyadoo hadda saacadda aan idiin hadlayno waddada Tarabuunka aan bartamaha ka taagannahay ay cirka ka muuqato saansaan roob. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaali ee aadka ii taageersan ee jooga dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Waxaan leenahay maalin wacan oo wanaagsan, aadan idiin jecelnahay faniskayga meel walbay joogaan. Sidoo kale dadka aad ii dhiirigeliya waan dhiirigelinayaa. Dictor Samir Maxamed oo ah dictorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa dabaynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga, waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta, iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgooyska Tabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale gaalkacyo xarun ayuu ku leeyihiin. Waad u jeedaa magaalada Muqdisho aaday u kala kacday, way dhisantaa, way shidan tahay, roobaa noo da-ay, aadaa loo qabowsaday, kuleyl ma jira, galabta waa galab, shaah cabitaanka aad ugu mac.
haddii aad dibida joogtid aad kuleel ku hayo galabta anaga kuleel lama hayo shaaha isku kululeynoona waa u jeedaan sheekh qabow wadooyinka aadaa loo socdaa shacabka aaday isku jeceliyiin mar walba waxaa soo baxo nashqado cusub dhismo cusub sidoo kaleente meelo ganacsi aad u xusub goobo dalxiis muqdisho waxay noqotay goobta bilicda soomaaliya aad haddii aad qurbaa joogtid aad rabta inaad dalxiisto dalkaada ooyo ku dalxiis haddii aad gobol joogtid aad rabta inaad ku dalxiisto caasimadda soomaaliya imow halkan waa caasimaddii ummadda soomaaliyeed aadaa loogu dalxiisa maanta xili aan marayni ayaanu waxaan ka sheekaynaynaa roobka ee sidoo kaleenta shacabka jawiga aadu u degan yahay roobabka aadu xali noogu do-ay saaki waa do-ay duuradii maanta waa do-ay hadda wuu soo socayaa alxamdulilaah ayaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan aadan u jecelnaan waxaan rabaa inaan ku celiyo maamaayaha dakoor aan soo dayay saddex laguma faano naa qurux badan guri kira ah io gaari tabal ah saddex looma eeliyo fuli dulmi badan nacas garma qaata ah inaag maseer badan saddex looma gar qaado wiil io waalid calinii ardayis naag inan isjecel saddex dadka ayaa kugu nacayo baayi badan baryo badan io bugtaan badan saddex looma xiiso naag faan badan diris xan badan io suldaan qaylo badan haddaba daawada saaxiib waad u jeeddaan maamaayadaas waxay aan kuwa aad xiisad iyo xamaasad badan u leh waxaan sidoo kale kaarleyni roobabka magaalada shalay maanta xalay ilaa io saaki ka da-ayay waa la diirsaday muqdisho aadaa loogu qabowsaday cid walba oo muqdisho jecel aadaan u soo dhabaynaynaa shacab weynaha soomaaliyeed halkan ku nool bajaajyada taageerayaasha soomaaliyeed ee muqdisho ku nool catooshar waa kan magaaladu dhexlugeenaa magaalka waa magaalkeegii magaalka waa magaalkiini dalka waa dalkiini dadka waa dadkeeni waa u jeeddaan inkastoo wax yar oo shaqaaqo jirto mucaaradna marka waxaas bareeg looma qabanayo aad iyo aad kal io laabaan idiin salaamaynaa waxaan leenaa waan idiin salaamay anoo saan ah anoo saas ah iyo anoo sidaas ah intaba waa idiin salaamay shacabkayga meel walbay joogaan kama maarmo waxyaabaha aan soo duubno waxaa aad noogu dhiirigeliyay dad fara badan sidoo kaleenta barnaamijyada aan samaynayna waa koomika ama qusul dadka laga qusulsiinaya dadka qaar waxaa laga yaabaa inay xumaan u arkaan sida gabar tartamaysoo kale shactaraday ka mid tahay caraweeyo raashi ku tartama haddaa aragti isambuus waa waxyaabo fanis ah oo shactaro adduunka waa ka jiraa raashinaa lagu tartamaa baawuuraa lagu tartamaa waxaa la gob taalanti waxaa la soo bandhigaa dadka taalantiga leh qof raashinuu taalanta ku leeyahay qof jirgaan biyuu ilkaa ku qaada hadda jowhar waxaa jiro nin jirgaan biyo ah ilkaa ku qaadaayo waxaa jiro nin kiish oo shamiito ah ilkaa ku qaadaayo waxaa jira nin oo cabitaan badan ilaa labaatan galaas cabi karo nin oo wax walba taalanta leh dad waxaa jira cerbado carabka ku suranaayo oo taalanta waa waxaas marka gob taalanta durdur media allaha barnaamijyadaas waa koomika iyo taalanti aan soo bandhigno aadaad u mahadsantiin dhammaan macaamiishayna sharafta leh ee halkan ku xidhan waa saaxiibkiina catooshar oo idin leh bay bay soomaaliya ha israacdo kaamiradii gaduudo reer durdur media nabadgelyo bulshadii banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen elektronic maanta waa ay tii ka baxeen oo higs online loo furo ala taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka onlineka ah adigoo weliba barta facebooka ku qorayo higsi online waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a higsi online iphone samsung galaxy samsung A10s itel ayaad ka helaysaa wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda